Guud ahaan, suuqyada kala iibsiga maciishada ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ku habsaday sicir barar baahsan, kaasi oo sheegeen inay sababtiisu tahay qiimaha doolarka oo maraya bartii ugu sarreysay, kuna keensaday lacag Itoobiyaanku inay noqoto mid hoosaysa. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo maanta ka hadlay arrimaha sicir bararka ayaa waxa uu yidhi: sicir barar aad u baahsan oo sababaha keenay ayna waxba ka qaban karin xukuumadda deegaanka. Waana mid u baahan halka inaan saxa ka qaadano. Sicir bararka maanta ka taagan deegaanka wuxuu ka yimid kow, qiimaha maciishada adduunka oo kordhay oo sida WFP saaka ay sheegtay, korriinka qiimaha maciishada adduunka sababo farbadan ay keeneen, dagaallo, shidaalka, arrimaha la xidhiidha, inuu yahay kii ugu sarreeyey la filayo tan iyo dagaalkii labaad adduunka. Taas oo aan ahayn mid gacanta xukuumadda ku jirta. Tan labaad waa arrinta sicirka doolarka oo iyaduna sida la socotaan sarifka iyo doolarka waxa la xidhiidha ay tahay hawl bangiga dhexe iyo dowladda dhexe u taalla. Inkasta oo dad aan aqoonyahan aqoon u lahayn cilmiga dhaqaaluhu ay qaab kaalmaatiya ku soo jeediyaan talooyin teelteela oo halkaa ma la xidho, halkaa ma la qabto, halkaa ma la tago, iyagoo xoogga saaraya qayb yar oo ka mid a dhibaatada, haddana waa xal siyaasadeed oo dhanka dhaqaalaha mid u baahan weeyo, deegaankana gacanta uguma jirto. Sidaa daraaddeed hawsha weyn ee ballaaran ina hortaagana inaan u diyaargaroo sida abaaraha ugu diyaargaroonay. Kulanka maanta laftigiisu qayb buu ka yahay, waan uga faa'iidaysan karnaa isla dadka halka jooga in hawsha nala qabtaan. Seel marka maxay tahay mas-uuliyadda xukuumadda deegaanka, maadaama aana qiiba kaca adduunka wax ka qaban karin, maadaama aanan anagu doolarka sarifkiisa oo sababaha keenay inuu barkaco ay ka ballaaran yihiin kuwa dadku moodayaan aan soo bandhigi doonana, aanan waxba ka qaban karin wax ballaaran, aan filaya inuu sii socon doono maalmaha sii socda. Maxaa la gudboon xukuumadda? Waxaa la gudboon inay wax ka qabato saamaynta ka dhalata arrimaha ayna gacanta ku hayn. Saamaynta ka dhalata waa cunto yaraan, waa dadka danyarta ee magaalooyinka iyo miyiga ku nool oo baahi cunto ay la soo dirsto iyo dhaqaalaha oo hoos u dhaca. Saamaynta in xukuumadda qorshe u samayso wax ka qabato waa mas-uuliyad saaran lagama cararayo. Laakiin xukuumaddu waxayna gacanta ka qaban karin eedeeda ma qaadi karto. Taana nala qaata mid sharaxaada guud ahaan sababaha doolarka arrintiisu ayna u ahayn wax lagaga qaban karo bangiya la xidhiyo meelaha la ororto. Waan soo bandhigi doonaa maalmahan. Waan ka gaabinay inaan shacabka la wadaago si cilmiyaysan waxyaalaha keenay in hawsha ay noqoto. Ila awalba waxyaalahan way jireen, halkaana ma gaari jirin. Marka taa in maskaxda lagu hayo waa muhiim. Haddii ay qanciin bulsho noqotona bangiyada meelaha kabajaala ka xidhiyan la xidho waa la samayn karaa. Laakiin ninkii murtida raggi lahaa waxay yidhaahdeen muran baaba laysugu dhintay marag ha loo yeelo. Waa la xidhi doonaa bangiyada, waa arki doonaa inay hoos dhacyan karaan. Sababta waa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dimeeraha weeye. Marka laakiin qancin iyo may tiraahdeen iyo waa laga gaabiyay darteed iyadana inaan u samayno diyaar badanna insha allah. Haddii la yidhaah calaa kulli xaal waxaan ku kalsoonahay inaan xal ka keeni karno saamaynta ka dhalata arrinta, oo xalalka laga gaari karo waxaa ka mid a in la sii ballaariyo barnaamijka quudinta ee dadka masaakiinta ahaa ama urban safety dadka barnaamijka la yidhaah, inaan ku qancinno deeqbixiyaasha tirada dadka meega cuntada u baahan ama raashinka u baahan inay ka badan yihiin kuwii hore, la diyaariyo dokument lacag dheeraad ay soo gasho deegaanka oo dadka la siiyo. Haddii cuntadii kordhay, dadku dhaqaalihiisina inuu kordho in laga shaqeeyo waa mid. Shaqaalaha dowladdu waa qayb yar oo kooban oo mushaharkoodii waxood waa la maarayn karaa, walow ay saamayn doonto bulshada oo dhan ay saamaynayso. Taana in qorsho loo qaato kulan degdega oo Khamiista ayaan ka leen haddii la yidhaah golaha kabinetku in ka shiro. Laakiin odayaasha iyo mas-uuliyiinta dowladdu dhammaantood waa inay si cilmiyaysan u fahmaan dhibaatada ina hortaagan. Wixii ceebay siyaasadeeda iyo wixii dhaleeceeda waa sideeda, laakiin wixii dhabanba iman doona. Abaarta markii bilaabmaysay, abaarta maa laga jawaabay sidaa maryeela lahaa, waa laga jawaabay, waan ka soo gudubnay. Laakiin haddana way taagan tahay, roobku waa sidoo dul. Marka waxaa ina hor yaalla marka laga tago arrinta barakaca, sicir bararka waa ajende inoo ah, iyo waxaa ina hor yaalla abaartii oo dhammaan weliba. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA magaalada Jigjiga.